baa dhul waa yidhi waxaan ahay nin boqoro laga been abuure beeldaashiyaana dadka baylahadiisiiyo baadidaanu sheegaa weligay ma biinshay mana cuni wax buuliya inaan ciibka tuhuniyo bidaaliya inaan ciibka beri ay been hadday iga moodeen ibilkayda maanto aan isbarana buu yidhi dadkii baalkii aamine balbushiina laga xiir ka bedelay dhurwaagii kobtii loogu magac bixi barkad loogu yeedhiyeen baashiraada lagu badi salaan diiran lagu boog dadku inay boqraan iyo farxad ugu bushaariyey isaguna bilkhayr yidhi cishe iyo bil dabadeed boqol adhiyo loo diray bilow waa dambaysaa beriya nabad ku soo hoo ballantiina kama bixin inaan ciidhin bahaldayn nina baajin caadii rag huraa bayaansho mahmaa ku bixiye markay maalmo beeshii baqdintii ilowdee nabad lagu baraysto subax wuxuu ku soo baxa adhi meel barqanayo bidhaan buu ka halacsaday meel ku beegan reeri ilain waa nin bacayo busaaradii dishooto baktiga u xalaale baridiiyo la geeiyo baruur baa u hilaacdo bal in cidi la joogto baalaha ka daydiy hadba meel bannaaniyo jirid beerka soo saar wuxuu kiciyo budulka oo boodhka isku qariyaba baadidan cidlada tuban markuu baylo ku hubsaday qosol biir ku lacasaa balow buu ku soo bidi afkiisii ballaadhnaa u ballaqay tabtiisii miciyiina soo bixi adhigii bar waa cunay baaqigiina kala eri markuu baasahaa dhigay dadkii waa ka boodeen bisinkay yidhaahdeen suuradii badnaa iyo baqra dabada loo qabay yaasiinka lagu boob belowy baydhna lagu yidhi garoo barbaarkii barkad loogu yeedhay baasaabuur loo odhan jiray markuu helay bayaankii dadku inaanay kala barin beentiiyo runtiisii mar labaad badka iskeen afka boodhka soo mari iska biikariinkii walaahiya biluu maray oday reeru baaqiyo birmageedo inuu yahay warka b b c d iyo baraha internetkiiyo lagu bedi wargeysyada dadka loogu sheeg beri inkasta aanu baaqo burco iyo hargeysiyo reer bowrama u digo inuu bahalku yahay kii cunay adhiga berigii bulshadii la marin waa dadku may baraarugin weli shacabku may baran beenaalayaashii baktigooda qalan jiray weli wou ballamayaan waxba yaanan barashada siduu ii barriinsaday hal abuur ku bixin oo maansada ku baahayne bulsho yahay qoraalkii iyo taariikhdu waa buug nin waliba bog furan iyo beij buu ku leeyahay balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray wixii baxar la soo maray nin badbaashay qarankii iyo barmadow nin kiilihii isma baadi raacaan inkastoo la baashiro biladiiyo xil lagu tolo loo tumo balwiyo hees ama boodh qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro burdi way iska kiisii geenyada baroorkaa boqol jeer hadduu kudo baqalgaadhi waa faras dibi wou dhurtaa bey ma looliga ku boodiyo sumar xumiidaa bi inkastoo buruudkii iyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciidsado reri baarqab laga dhigay firkiisii beddeli waa inkastay beddelatoo dharka kiisa bilicda leh iyo bul xariira loo xidho doqontii basloodiya baali way iska teedii isuboga barbaa maqan dayax badhaha joogiyo bil saddexa ninkii guday kala badiyo socodkee isagaan dabaal bara ninka baxarka gelayow inta aan badweynta iyo baxashoonku kula tegin boholaha ka soo noqo ninka dhigay bucshiradii yeekihii iyo baashaha afarlaha ku baadhee intuu biigga urursaday lixla yidhi ku badiyow maad baran nin turubkee bolada ku soo noqo mar labaadna baandhee kala baro run iyo been kala saar ran iyo biig inta b h d diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee ninka raggi bahdilan yahay nacaskuna ka yahay boos iyo barafasoor tegey inta beena waaski iyo koofiyad baclaha iyo bilashoegu oday yahay buqran yahay ninkii xumi inta boobka qaranki iyo booliga la cunayo bukaankiiyo xanuunkiiyo baahiduna tahay ceeb baryaduna ku faantahay bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil baasho muusow baroordiiqda shacabkiiyo maansada ba'leydaa budulkeeda kama hadho.